شيلين برر ويان وقيمة دع شيلين كسومالان شيلين كسومالان قيمة دع يسروح بلامة حلقي 2013 كي أي حكومة دي هرم وضع خلصتي مركا إنه مشكلة وحو شيلين قيمة كويا شا وحصو ساركا وضنكا يا وحين دبدا قبا عنه لسكو ميسامي marka waxa arkaysa waxa kale oo labeeyo oo shilinku qiimo ku yeesha shuruuc wadan oo iyaguna shaqeeya qiimaha shilinka Soomaaliga waxa mas'uul ka sida uu sheegayo xeerkii bangiga dhexe oo kaliya ayaa uu mas'uuliyadda bangiga dhexe inuu ilaaliyo qiimaha shilinka iminka markaad eegto waxa meesha yaala totally waxa meesha ka baxay bangigii dhexe Soomaaliland oo noqday bakhaar xukuumadda wax ku shubato marka kala baxo markaynu ka hadalno qodobada maanta ay xukuumaddu ka soo saartay anigu waxaan ka aaminsanahay guddiga la saaray markiisa hore shuruuc sharci ma yahay iyo maxaa laga sugayay iyo wuxuu soo saaray maxay horta noqonayaan markaad eegto xeerkii bangiga dhexe cidda kaliya ee laga rabaa inay soo saarto markasta daraasad iyo digis qiimaha shicir bararka iyo qiimaha shilinka waa bangiga dhexe bangigii dhexe oo leh runtii haddaad dib eegtaan xeerka bangiga dhexe waa xeer aad u faahfaahsan oo sheegaya maxay ahaydey shaqada bangiga dhexe cidda shaqadiisa inuu iska leeyahay daabacaadda waxa dhacday 3 sano muddo 3 sano waxa la soo daabacay 130 bilyan oo Soomaaliland shilin waxa soo daabacatay inagoo sidaa u fadhina wasaaradda maaliyadda kuna dartay maxay ahaydey budgetkeedii adduunka lama arag lacag la soo daabacay oo miisaaniyad lagu daro waa insaltigii ama ceebtii ugu daray skandalkii ugu xumaabeen ilaa iminka ma ogin waraaqihii bangiga dhexe isagoo soo daabac lacagta wasaaradda maaliyadda soo daabactay qalabkii lagu soo daabacay cidda gacanta ku haysa inay weli socoto tiradii la soo daabacay habka loo maray mid lama ogin anigu waxaan leeyahay ha laga daba tago horta bal systemkii lacagta loo soo daabacay inay weli socoto iyo halkii laga soo daabacay ee soo daabacay Soomaali barigi waxa sicir bararku bilaabay daabacaadda lacagta markii la bilaabay ayaa qiimo dhaca shilinka Soomaaliland bilaabay haddaad bangiga dhexe ha loo yeelan taageero kow gudoomiyaha bangiga dhexe ha loo yeedho waxna laga weydiiyo lacagaha la soo daabacay bal halkay ku dambeeyay tiradeeda iyo inuu hayo iyo nambarada iyo qalabkii lagu daabacay inuu bangigu gacanta ku hayo iyo weli cid kale gacanta ku hayso iyadana gudoomiyaha bangiga dhexe ha loo yeedho waxaan kaloo soo jeedinaya aan arkayaa fikir ka qaadanaya arrintan ay soo saareen guddigii ay xukuumaddu saartay ma aha mid ku filan sicir bararka inuu wax ku taro uga sii daro waynu arkaynaa waxaan leeyahay waxa la yidhaahdo saadka iyo dahabku ma aha wax cusub oo dunida ku cusub Kenya waxay leedahay imbeeso waxa la yidhaahdo laakiin sharci bay u baahan yihiin sharcigii lagu maamuli lahaa lagu maamuli lahaa systemkan Kenya imbeesada wuxuu leeyahay sharci electronic money wuu jiraa sharci buu leeyahay dahabkan iyo saadkan sharcigii lagu maamuli lahaa bay u baahan yihiin khalad ma aha waxba ayna ka taran run baan idiin sheegaya isticmaalka shilinka Soomaaliga meesha waxa jira shaqadii bangiga oo meesha ka baxday iyo haddii la ku roon yahay xukuumadda oo aan lahayn siyaasad cad oo wax soo saar iyo mid ay ku dhimayso lacagta dibadda aynu waxaan dibadda u doorano waxaad arkaysaa iyadoo la soo dibadda laga soo iibinayo waxyaalaha muhiimka ee bilaamicinaga ee laga qaato doolarka wax ka mid sigaarka wax ka mid tubaakadan wax lagu cabo wax ka mid maraq digaag wax aan shuqul ku lahayn xukuumaddu waxay inay yarayso lacagaha dibadda inooga baxaya waxa kale oo la iska indhatiraya maalin walba waxa laga saaraa madaarkeeda inta soo shandadood oo dollar ah oo cash ah waa in xukuumaddu yaraysaa lacagta dibadda u baxaysa shandadaha lagu sido ee madaarka baxda ee dollarka lama arag
waddan lacagtii oo doolasha dadaha dawladda lagala baxo marka may abaarin xukuumaddu haddii aanan siyaasad kale ka lahayn saadka iyo daabka may abaarin mana ahayn wax anfaca oo wax ka tari kara sicir bararka waxaan soo jeedinayaa in loo yeelo guddoomiyaha bangiga la weydiiyo bal horta isaga ahayd shaqadiisii oo maxaa shaqadii bangiga ka qabya ah dibna loo eego xeerkii bangiga dhexe dhismihiisii iyo qaabkii loogu talagalay waa la kufsaday wuxuu ahaa boodh buu lahaa isagoo iskii u maamula markaad eegtaan xeerkiisii boodh madax bannaan oo maamula siyaasadda ilaalinta sicirka iyo saadaalinta dhaqaaleba keena meesha way ka baxday wuxuu noqday taa wasiirada loo magacaabayo meel ay kaga taallay wasiiro loo magacaabo ilaalinta sicirka ilaalinta sarifka iyo dhaqaalaha ma jirina wasaaradda maaliyadda iyo bankigaa ku qoran anigu waxaan leeyahay sharcigu ha sarreeyo hana lagu soo noqdo xukuumaddan iyo tii ka horraysaba waxaa kuwa gees maraya sharciga dib loogu soo noqdo hana lagu dhaqmo shuruuc baynu u baahanin hadal wixii inaga qaldanna sharci ha laga dhigo hadda maxay tahay go'aamada mar hadda wuxuu hirgeli karaa marka shuruuc soo baxdo nimanka waxoodana sharci ma noqon karo cidna wax laguma yeelan karo wax alaala waxa yihiinba garan mayno waxa wasiire iyo gud soo saaray mar haddaan baarlamaanku ansixinayo wax alaala wax ay macno oo ka samayn ka tarayaan ma jiro ee bangiga ha loo dhammaystiro shuruuciisa hawlihiisa ha loo daayo hana loo yeero bal lacagahaas weli way socdaan lacagihii la soo daabacaa anigu aaminsana ee uu samaal beegi soo daabacday maaliyadda ku darsado ee haddaad bangiga weydiino bal lacagahaas qaabkii loo daabacay iyo qaabkii lagu daabacay meelay ku dambeeyeen ilaa imika warma hayno wasalaamu calaykum